بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بامهد إسكاله سيدا أكبر قبطان وحان هاد إيو جير إذا لسعود سينا حالة ها أمنية إيا سياسة دا قبل كبنادر سيدا حدد ونو أهانجرتي إلهي مهدي ويي لانك أمنية نفس في عن باعيان تنجرة شغوين بضن باع القبطي لامه أمنية هولا بضن إيا أرهمها اسكا قبطين إلهي بام هله نفس في عن يو نبض لونا لوكر يعني هذا هي سنة دنك السياسة ده سيدوك عليه كقبل هان وحي فدرال كا دنك فدرال كيجران إنك وحنا قصي أكلية قبل كبنادر سيد أك ورقة بتان هذا أمني يو سياسة ده أنا هي سنة وحي وحي كتبت وقت بدن iyo juhdi la galiyay iyo maskax badan iyo maal ku baxay waxaanu looga baahan yahay inaan abnigaas aan haysano hadda aan haysano aan ku far adeegno oo aan ku mintidno si aan ugu mintidnana waxaanu looga baahan yahay inaan la nimaano mas'uuliyad iyo xikmad inaan la imaanano looga baahan yahay waa dhici karta mararka qaar inay dad isku dayaan inay danahooda ka dhax arkaan saas daraadeedna ay ku qasabto in ay arrimaha amniga mararka qaar siyaasadeeyaan. Xafiiska amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo kaaliye u ah guddoomiyaha gobolka duqa magaalada u ah oo shaqada nooga sarreeya mas-uuliyadna saaran waxa ay tahay sidii mas-uuliyadiina naloo igmaday aan uga soo bixi lahayn oo dadka gobolka Banaadir iyo caasimadda ku nool ay nabad ku saxa lahaayeen ugu soo kici lahaayeen wax kasta oo arrintaas duraya ama liddi ku ah ama caraqalad ku hayana mas-uuliyad yaa naga saaran inaan ummadan u sheegno annaguna qaabkii markaan noogu habboon oo aan la macaamili karno aan u wajahno sida ka war qabtaan maanta waxaa idaacadaha ka hadlay nin kursigiisa lagu muransan yahay xildhibaan hore Cabdullaahi Maxamed Nuur oo aniga ah ninan saaxiibannahay oo xafiiskii ka tirsanaa jiray 10 sano ka hor intii aan dowladda Turkiga Soomaaliya u soo gurman ka hor oo sheegay inuu bixiyay ogolaansho in la isku soo baxo oo magaalada dad isku soo baxaan arrintaas waxaan oran karnaa waa arrin qariska tuurnimo ah waa arrin mas-uuliyad darro ah waxay ahayd inuu sugo inta la xalaaleynayo sababtoo ah wuxuu markii ay sharci yihiin sharciyada muxuu ahaa qayb ka noqon karaan horena waan u sheegay haddana waa ku celinayaa laamaha amniga ee gobolka Banaadir ma aqoonsana wada shaqayn lama leh lamana shaqayn doonaan haddii aanu waafaqin sharciyada dowladnimada ku dhisan tahay taasna sidii aan horeba u sheegay waa qariska tuurnimo iyo isxalalaysi la rabo in maartay xafiiska lagu boobo laakiin sidii dhowr mar aan sheegay arrimaha noocaas ah inta annaga joogno gobolka Banaadir kama socon karaan waa dadku xaq ayay u leeyihiin waa dastuuri waa maxay wax aan hadal la geli karin in dadku isku soo baxaan haddii ay duruufu jirto markaas qasabtay oo fikradooda ay muujiyaan laakiin waxaa jira tilmaamo iyo habraacyo ka horreeya arrintaas oo ay tahay in la maro sida ka warqabtaan xaalado amniga dalka iska jira covid ayaa weli xaaladiisa taagan tahay marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno ilaa hadda ma jirto wax ogolaanshiye ah oo aan bixinay oo ku saabsan in isku imaatin nooc oo raba ah la sameeyo sidoo kale ma jirto cidna soo weydiisatay oo ogolaansho arrin sidaas ah lagu soo weydiisatay dadka waxaan leenahay idinku albaabka arki kara daaqada marraba ha ka soo gelinina albaabku idin furan yahay dowladu idin furan tahay waxaan leenahay soo dhowaada albaabka ka soo gala dowladnimada daaqada ha ka soo gelinina yaanu muxuu ahaa qof shaqo doonaya yaanu idinku xalaalaysan si uu shaqo isagu idinkugu helo taasna intaasaan ugu gudbayaa dadka gobolka Banaadir jooga waxaan mar kale iyo mar kale ku adkeynayaa
walaalyaal waa ka warqabtaan dhibaatada loo soo maray amniga maanta la haysto in lagu naaloodo dhibka loo soo maray waa ogtihiin arrimo siyaasadeed oo laga yaabo inay ka baxsan yihiin xayndaabka gobolka banaadir oo annaga aan ku nool nahay yaanay muxuu ahay naga weecinin guusha aan gaarnay aan ku far adeegna amniga laamaha amniga halala shaqeeyo gacan hala siiyo haddaba muddadii kobaneed ee aada bilowdeen inaad laamaha amniga gacan siisaan waad aragteen horumarka amniga laga sameeyey waana mahadsantihiin aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta